taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka warbixiyey howlgallo siyaabooyin kala duwan oga kala socday deegaano ka tirsan maamul goboleedyada dalka, gaar ahaana maamulka Niirshabelle. Howlgalladan oo ahaa kuwa lagu xaqiijinayay amniga ayaa waxay ka socdeen deegaano dhowr ah oo hoostaga gobolka Shabeellada Dhexe. Afhayeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Korneel Cali Xaashi Cabdi ayaa warbaahinta uga warbixiyey halka ay marayaan howlgallada iyo sida ay u socdaan. Dhinaca kalena waxa uu fariin u diray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Howlgalladii beryahan ka socday Shabeellada Dhexe, taas oo deegaano badan lagu soo xoreeyey, laakiin qaybta hadda maanta uu dagaalku shalay iyo maanta uu ka socday waxa waaye Waaraxley, Califool Dheere, Qurac Madoobe, intaas ayuu hadduu dagaalku uu ka socdaa. Dhulkaas oo ah dhul kayn ah oo ama hawd ah oo beryahanu dagaalku uu ka socday dagaalladii howlgalladii hore, dagaalkan shalay ka dhacay meel jiqay ahayd maaragtay, oo maaragtay lagu garaacay maaragtay hubiyaal lagu garaacay iyadoo loogana digay dadka deegaanka degan meeshaas in ay isaga fogaadaan. Wixii huba iyo wixii khasaaraha oo soo gaaray oo kalena gadaal baa laga soo sheegayaa, laakiin waxaan hadda inii caddaynayaa in dagaalku uu ka socdo meesha la yiraa Waaraxley, Qurac Madoobe, Cali Fool Dheere, nawaaxigaasoo ka socdaa. Waana laga ciribtirayaa aagga Shabeellada Dhexe oo dhan. Ciidamada dagaalka ka wada xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidanka biliiska Hirshabeelle ayaa dagaalkaas qayb u ka ah. Cumar Guuxur, Baynta City.